safaaradda soomaaliyeed ee dalka koonfur afrika iyo sidoo kale qaar ka mida jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkaasi ayaa ka wada hadlay dhibaatooyinka soomaalida ku nool koonfur afrika lagu geysto halkaasi. Wariyana cabdixakiin ibraahim ayaa inoo soo diray warkan. iyadoo la mooday in xaaladdu ay sii qabowbayso dalka koonfur afrika, ayaa waxaa jira marka aad booqato social mediaha ama baraha bulshada ay isticmaalaan ka badbadin, iyadoo sawirada qaar ayna waxba ka jirin kuwa hore u dhacayna lagu soo diray. haddaba xaaladda oo iminka qabowday ayaa waxaan booqday shalay ilaa iyo maanta qaar ka mid ah communityda soomaalida xafiisyadooda dalkani koonfur afrika, gaar ahaan magaalada johannesburg. aniga oo booqday labada community ee ugu weyn dalkani koonfur afrika ee soomaalidu ku midaysan yihiin oo loo kala yaqaano somali community board, somali association oo laga soo gaabiyey sasa, waxaana ka waraystay xaaladdu halka ay marayso. dhanka kale waxaa isa soo taraya banaanbaxyo looga soo horjeeda xenofobiyada ama sinjinacaybka rabshadaha wata ee dalkani koonfur afrika hareeyey muddadii 10 cisho ee na soo dhaaftay. sidoo kale waxaa ka hadlay arintan safaaradda soomaalida ee dalka koonfur afrika. mar aan booqday safaaradda ayaa waxaa la kulmay siyaayaha xilka safiirka dalka koonfur afrika maxamed cali mire, oo iga warbixiyey xaaladdu sida ay tahay, isaga oo u rajeeyey dadka soomaaliyeed in ay isdejiyaan. waxauna u sheegay dadka soomaalida ee aan ku nooleen dalkani koonfur afrika xaalka sida la moodayay inuusa ahayn, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa: waxaan rabnaa dadkaasu soomaalida halkan joogta waxaa ka walwal badan soomaalida dalkii ama meelaha kale jooga. waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno in dhibka hadda jira uusan taaban dadka soomaalida marka nafta laga hadlo. ma jiraan wax soomaaliya oo la gubay ama la dilay, waana war aada u fiican. waxaana ilaahay ka baryaynaa shartaas inuuna muujiyo dadkaas soomaaliyeed oo kor jooga iyo muwaadiniinta soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo dowladda soomaaliya. waxaan rabnaa inaan ugu bishaarayno inaysan jirin wax soomaaliya oo la dilay ilaa hadda. dadka soomaaliyeedna waxaan rabnaa in ay ku dadaalaan sidai isku badbaadin lahaayeen. nafta inay muhiim kuu tahay, waqti xun inaada socon, dadka inaad la xiriirtid, hanti iyo lacag badan inaada u qaadan suuqyada dadka waaweyn, booliiska iyo safaaradda iyo dadka qaraabada iyo communityga inaad la xiriirto, feejignaan, naftaada adaa responsible ka ah, kadib bay dadka kale u tageysa inaad responsibility ka warqaadato. runtii koonfur afrika xaalada kala gedisan bay martaa, maalinba xaalad baa taagan. waxaan dhihi karaa roobka hadda u dambeeyey ee ka dhacay gobolka kwazulu natal, gaar ahaan eriyada magaalada Durban, soomaali fara badan ba hantidoodii ku baaba'ay oo maaragtay lagu boobay. hanti fara badan baa nagaga maqan gobolkaasi. dukaamada hadda inoo diiwaan gashan anaga ka jeeliyad ahaan somali association of south africa sasa, oo 200 dukaan dukaamadii ku burburay boobkii ka dhacay gobolka kwazulu natal. ilaahay laakiin maxaa fadligiisa ah, wax naf oo nagaga baxday ma jiraan. dhaawaca dhalinyarada soomaaliya soo gaaray 7 dhalinyaro ah weeye, 7-daas oo 2 tuuri lagu dhuftay, midna asagoo cararay uu god ku dhacay, halka kuwa kalena maganaysaa dhagax iyo maaragtay ay ahaayeen maganaysaa dhalo. marka boqorka qowmiyadaha zuluga oo dhabtii ah qowmiyadaha ugu badan dalkani koonfur afrika, uu codsi ama amar ku bixiyey in dadka laajiyiinta gobolka kwazulu natal jooga ay ka baxaan, isagoo sabab ooga dhigay inaysan wax wanaag uu kusoo kordhinayaan dadka aysan jirin balse ay un khasaaro wataan. arrinkii kadib waxaa dhacday in magaalooyinka ay ugu xoog badnaayeen zuluga ama xisbiga mucaaradka ee inkata freedom party ama IFP-ga loo yaqaano in weeraro lagu qaado dadka laajiyiinta ama qaxootiga u joogay, taasoo sababtay in dad ka badan tiradooda 3,000 ay xaro u galaan. way hadda xaro ku jiraan, halkaana lagu quudiyo. way jiraan muwaadiniin soomaali oo dhibka soo gaaray inkastoo ay soomaalida ku badnayn, laakiin dhibku ma gaarsiisana mid maaragtay naftalooda ay ku waayeen, balse waxaa la waayay waa hantida qaar oo burburtay iyo dad barakici. run ahaantii gobolkan aan hadda ka imid aan ku noolnahay ee la yidhaahdo Western Cape, magaalo madaxiisa Kipton tahay, meel waa jirtaa, boob badan ma jiro, laakiin maxay ahayd cabsi fara badan baa iska jirto. waxaan dhihi karaa wax booba macnaha la dhihi karo dhibaato weyn oo booba ee soo gaaray soomaalida ma jiraan. cabdixakiin ibraahim, somali channel, koonfur afrika, johannesburg.